madaxweynayaasha Mareykanka iyo Kenya Joe Biden iyo Uhuru Kenyatta oo xiriir telefoon dhexmaray waxay ugu wada hadleen siyaasadda amniga xoojinta cilaaqaadka iyo la dagaalanka waxay ugu yareen argagixisada Mareykanka ayaa ciidamo soo diray Kenya si ay ugu qayb qaataan la dagaalanka la shabaab inkastoo aanan labada madaxweyne sheegin waqtiga tirada iyo goobta ay saldhiganayaan askartaas Ameerikaanka ah warbaahinta Kenya qaarkood ayaa daabacday in askarta lagu xoojinayo ciidamada kale ee Mareykanka kuna sugan dhulka keymaha ah ee u dhow xeebta isla markaana soo xigta dhanka Soomaaliya Mareykanku wuxuu muddo raadinayay saldhigyo ciidan oo uu ka fuliyo weerarada u badan duqeynta ee uu ka geysto Soomaaliya tan iyo markii Ameerikaanku isaga baxay Soomaaliya Janaayo 2022 hoos u dhac ayaa ku yimid duqeynta Mareykanka ee ka dhanka la shabaab iyo Daacish sabab ka dhalatay qaadista ciidankiisii ku sugnaa gudaha Soomaaliya waana tan keentay in xukuumadda Nairobi dhigeeda Washington ay ka dalbato kagacansiinta la dagaalanka waxay ugu yareen argagixisada madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhigiisa dalka Mareykanka Joe Biden la wadaagay weeraradii ugu qasaaraha badnaa ee shabaab ay ka geystaan dalkiisa sida Westgate Mall oo dhacay 2013kii jaamacadda Garissa 2015kii D2 ee Nairobi 2019kii iyo kuwa kale Simsim Maxamed Mustaqbal Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account ka kulahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account kaaga iyo Mastercard kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet